قبل نكي سادة ماسترة الكوليجي 17 كي لما كنت طويلة تمكي مدحوين أيوها قبل لما يصيرك غيب كميدة أيوه كميدة تسور كاني سيدي عنا قبتين تهبك دين عفنتي لما يصيرك تسور كا كلمة إيجا آدن وحي تاي سودوين يا إنا نكاغم مهد عليو أقبلات دي عنا أقبشين عاوة إن أنا هل كان كوالا أفر أفر جماعية أفر كاسو مرتجي لنا رزوزارة جمهورية الفدرال في صوماليا قوشنا أنا غو أندقي إني أتاسنا وإن كاغا مهد علينا إنا سيدوك لو عن كاغا مهد علينا إنا جهدي يدد الكداراي إيات قشين وأن كالاغو على هين بريهان أتكشغيني سين أو أه يبوغستي تستوركا يا أفر تغطو oo sida mugale aad u ansixiseen idana waan kaaga mahadcelinaynaa anaga ka gobol ahaan waxaan mar walba garab taagnay taageeradiina iyo dalabkayna ku aadan in dastuurkaasi uu shaqeeyo lagana shaqeeyo si ay xuquuqdii gobolkan Banaadir ee muddo badan maqneed halkaas ay uga soo baxdo waxaan aaminsanahay marka marba hadii aad baarlamaanka 11aad oo ku dhiiraday arintan ayda ah taariikh lama iloobaan ayay naqan doontaa waxaana leedahay ka dhaxli doonaa wadada Soomaalida ka dhaxli doonaan taariikhdaas ayda ah waa runtii arin loo baahnaa Soomaalidu waxay tiraahdaa guuligeed kuma soo wada arurto wax la isku wada waafaqsan yahay haddii aad tagto waxa waye waa lagu daalaya Nabiyullaahi Muxammad Cali Sallallahu Alayhi Wasallam oo koonka ilaahay dadka uu soo diray qofkoogu khayrka badan ahaa ayaa kuwa dadka ugu dhawaaya diidanaa marka wax la isku wada waafaqsan yahay waa adagtaa sida lagu arko laakiin hadda qodobadii madaxweynaha uu lahaa waxaan ku dhaartay dadka hortooda ka ballan qaaday inaan dhammaystiro dastuurkaasi munaashixinta kulligood sidaas oo kale ku wada dhawaaqayeen marka cid kasta wuxuu ku dhawaaqaysay waxaa la dhigi karaa qofku ما شلو بين شيغا مركز سومان ترون شيغا يا مثلا ما انتو رون شيغا شلو بين شيغا اللي زوي ديكرا ما حال لو واحد اذكر دواقي سهدي لقبته اذوق قبتي لمتا وين اساس كوها تا مركز واكو ما سنتين لذلك يا جودي قاعد بحسين وحان سوي دينا مركز قاعد قبل نكي ساد ماسترو الكوليجي 17 كي لما كنت تقول تمكي من الحين ايوها قبل لما يصير كي غيب كميدا ايوه كميدا تسور كاني سيدي عنا قبتين توبكا deen afintii dhamaystirkii dastuurka qabyadii la sheegay ayay ka mid tahay marka qabyadii duq hadda wiil ku socdaa marka haddii Ilaahay raado qabyadii hal la dhamaystiro waa maasantiin baarlamaanka ku maasantiin maxaa yeelay xukuumadda dan qaran intii ay joogtay sharciyada ay soo gudbiyeen iyo baarlamaanka sharciyada uu marsiiyay intaasoo idinba waa wax masaalix ugu jirto dalkan iyo dadkan ugu jirto Soomaaliya muddo badan ayay maareeyay saaxada ka maqneeday laakiin hadda way ku soo laabatay inaan ku sii soconana idinka mas'uul ka ah mas'uuliyadu maanta cid ay ka saaran tahay waa baarlamaanka Soomaaliya maxay yeelay Soomaaliyo idilo wakiil ka yahay qof kasta deegaana laga soo doortay magaca lagu soo doortay laakiin mar hadda waxa xubin baarlamaan noqdo waa mas'uul ayuu ka yahay ummada Soomaalida idilo mas'uul ka yahay marka meesha uu doonaa joogo meesha uu doonaa hoydo meesha uu doono ha baryo Soomaaliya ayuu mas'uul ka yahay marka mas'uuliyaddaas waxaan leeyahay baarlamaanka in Allah la qaado xuquuqdii gobolka Banaadir iyo caasimadii kor loo hayana Ilaahay idinka soo fudayaa leeyahay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.